kulanti u caan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyay xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhexe daawadayaal waa jimcada taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 26 bisha Oktoobar 2024 qodobada intaanu barnaamijka aynu ku gudujinno daawadayaal aad daawan doontaan waxa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalka Lebanon oo la leeyahay waxa ay qafaasheen ilaa iyo 13 askari oo korneelkii hoggaaminayay uu ku jiro sidoo kale daawadayaal waxyaabaha kale aan idin soo gudbin doono waxa qayb ka noqon doona 5 askari oo Israa'iil ah ayaa saacadihii la soo dhaafay lagu dilay dagaalada ka socda dhinaca iyo dalkaasi Lebanon barnaamijka ayaan idin kugu soo gudbin doonaa waxa go'ay xiriirkii WHO hay'adda caafimaadka adduunka iyo sidoo kale isbitaalka Kamaal Cudwaan ee la yiraahdo magaalada Gaza ku yaala waxa walaac xoogan laga muujinayaa isbitaalka shaqaalihii ku sugnaa waxana jirta ayaa la leeyahay ciidamada Israa'iil in isbitaalka ay maanta xoog ay ku galeen madaxa Muuseena waxa uu ku sugan yahay magaalada Qaahira muxuu u joogaa halkaasii falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa qodobadaasi sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordhay intana barnaamijka aynu kugu dhajinno ayaa daawan doontaan waxa aragtii fikri aad waxa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga adigoo kasoo aragtay dhiiban doona warbixinada goor dhow inoo bixi doona daawadayaal taariikhda haddii mar kale aan idinkugu celiyo 25 Oktoobar 2024 si sheer kare muuqaalkan oo gaarsii saaxiibadaadaasi ay aragtiyoodii sidoo kale fikirkoodii ay noogu soo biiriyaan fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho muuqaalada iyo sidoo kale barnaamijyada halkan aynu ku soo bandhigno waa hagaag waxaynu ku hormari doonaa warbaahinta ayaa isla dhexmaraysa warar sheegaya in ilaa 13 askari oo Israa'iil ah nolosha ay ku qabatay kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddanka Lebanon warkan ayaa ka dambeeyay kadib markii uu sii xoogaysay dagaalada u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta waddanka Lebanon korneelka askartaasi hoggaaminaya ayaa la tilmaamay in sidoo kale gacanta lagu dhigay 13 kaasiba nolosha ayaa lagu kaxaysay waxaana la ogeyn ilaa hadda meel ay geeyeen kooxda Xisbullah Israa'iilse waxa ay sii xoojisay duqeymaha ay ku hayso magaalooyinka dhinaca koonfurta ka xiga ee Beirut kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebanon wax war ah weli ma aysan ka soo saarin arrinta ku saabsan askartaasi la tilmaamay in Israa'iil laga qafaashay kooxda Xisbullah maalmihii ugu horreeyay dagaaladii ay la gashay ciidamada Israa'iil duulaankii ay ku doonayeen inay dhinaca lugta ay ku galaan waxaaba la tilmaamayba in 13 askari oo korneelkii ciidamadaasi hoggaaminayay ay nolosha gacanta ay ku dhigeen sawirro la soo qaaday ayaa muujinayay in askartaasi ay yihiin kuwa gacanta ugu jira kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta waddankaasi Lebanon kooxda Xisbullah waxa ay falanqeeyayaasha ay aaminsan yihiin ayaa la leeyahay in dagaalkooda uu ka duwan yahay midka ay kooxda Hamas ay ka wado dhinaca Yajiida Gaza wararka ugu dambeeyay waxa ay xaqiijinayaan in ciidamada Israa'iil ay lugta ay saari la'yihiin magaalooyinka dhinaca iyo koonfurta dhaca ee dalkaasi Lebanon halkaasi oo weli la loodin la'yahay yaalyada kooxda Xisbullah waxaa la filayay haddii hoggaamiyaashii kooxda Xisbullah la dilay in kooxdu ay kala tagi doonto ama awooddeedii hoos ay u dhici doonto balse waxa ay ka sii qaadanayaa la yiri awood iyo sidoo kale isku duubni oo ay cagta ay ugu dhigayaan ciidamada Israa'iil in marnaba aysan lugta dhigin cara ka mid ah ama badhulka hawadankaasi Lebanon waxa ilaa hadda ay geli la'yihiin deegaanada dhinaca koonfurta waxaana halkaasi kula dagaalamaya ciidamada amaba kooxda Xisbullah dagaal yahanadoodii waa la arki doonaa sida ay Xisbullah ay ugu hadashay 13 askari oo korneelkii hoggaaminayay uu ka mid yahay oo ay qafaasheen sida ay uga hadlaan balse warbaahinta ayaa ah kuwa si aada u hadalhaysa arrimahaasi dhinacan iyo Israa'iilse iyagu xitaa weli waa ay ka gaabsanayaan in ay faahfaahin ka bixiyaan marka laga soo tago in si maalinlah ay uga hadlayaan askarta uga geeriyootay iyo sidoo kale kuwa uga dhaawacantay dagaalada ka socda dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lebanon hadaba daawada sidee ayaad u aragtaa askartan 13 gaarayay ee sidoo kale taliyihii hoggaaminaya xitaa ay kooxda Xisbullah gacanta ay ku dhigeen aragtidaada waxaan nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada ama commentiga adigoo arrintaasi ka soo aragta dhiiban doona waa hagaag markaan waxaynu eegi doonaa isbitaalka Kamaal Cudwaan ee ku yaala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiinna waxaa xoog ku galay ciidamada Israa'iil hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa war degdeg ah oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay weysay xiriirkii shaqaalihii isbitaalkaasi ka howlgalayay wararka ugu dambeeyay haddii aynu fiirino aroornimadii subaxnimadan ee jimcada ahayd waxaa la tilmaamayaa in ciidamo tiro badan oo Israa'iil ay si xoog ah ay ku galeen
isbitaalka Kamal Cudwaan oo bukaanno badan ay yaaliin waxa isbitaalkani ku yaala waqooyiga jiida Gaza waxana loogu baaqay bukaanada in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga barakacaan ama ay uga baxaan ayaa la yiri isbitaalkaasi afayeen waxa la hay'adda gargaarka rayidka ee Gaza ayaa warbaahinta Falastiin waxa uu sheegay in ka badan 150 bukaan iyo sidoo kale shaqaale gargaar oo caafimaad oo isbitaalka ku sugnaa lagu go'doomiyay gudaha isbitaalka Kamal Cudwaan waxa jirta ayaa la leeyahay jirdil loo geystay shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalkaasi ku sugnaa sidoo kale wararka waxa inta ay ku darayaan in ciidamada Israa'iil ay jijibiyeen daaqadihii isbitaalka ku yaalay ee bukaanada goobihii ay jiifeen waxa hala sheegaya in meelo ka mid ah isbitaalka xitaa la duqeyay warbaahinta Falastiin ayaa waxa ay soo warinaysaa tiro caruur ah inay ku geeriyoodeen duqeynta Israa'iil gaar ahaan isbitaalka oo goobtii oksijiintu ay tiilay ay duqeyeen ciidamada Israa'iil afayeenka waxa uu hadalkiisa inta uu ku daray in ay ciidamada Israa'iil sidoo kale ay beegsadeen xarun dad barakacyaala oo ay ku sugnaayeen dad rayida deegaanada dhinacyo Jabaliya afayeenka sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in 150 qof ay isugu jiraan dhimasho iyo dhaawac buu waxyeelay ka soo gaartay duqeymahaasi wararkii ugu dambeeyay haddii aynu fiirino dhinaca BBC-da afayeenka waxa uu leeyahay waxa jirta xasuuq ay ka geysteen dhinaca Jabaliya diyuuradaha nooca Kumate oo kaca ayaa waxa la tilmaamayaa in ay 7 qaraxyo oo aad u xoogan inay ka geysteen deegaanadaasi 150 ka badan ayaa shahiiday iyo dhaawac isugu jira ma jirta ayaa la leeyahay ilaa iyo hadda howlo gurmad oo halkaasi ka soconaya masaartiinta falastiiniyiinta waxa ay shaaci ka qaadayaan 18 qof oo dhaawac ah iyo sidoo kale kuwo kale oo weli la yahay xitaa geeridoodii amaba in ay dhinteen iyo in kale qoysaska qaarkood ayaa la tilmaamayaa in ay ka carareen waqooyiga jiida Gaza guryaha qaarkoodna waa la burburiyey hay'adaha caafimaadka degdega ayaa waxa ay shaaci ka qaadayaan in beesha caalamka looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dhibaatada hadda ka taagan jiida Gaza iyo sidoo kale isbitaalkaasi ay soo faragelyaan hay'adda WHO waxay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dhibaato xoogan ay hadda ay ka jirto isbitaalka Kamal Cudwaan oo ay hadda ay fangareyso waxaan weynay ayay tiri warkeedii shaqaalihii caafimaadka ee sida maalinlaha xogta u siin jiray hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO shaqaaluhu waxa la tilmaamay in gabi ahaanba loo diiday in ay xiriiro ay sameeyaan waxaana la go'doomiyay gudaha isbitaalkaasi inkastoo qaarkood la jirdilay haddana Israa'iil waxa ay diiday ayaa la yiri in wax xiriir ah xitaa ay sameyn karaan lama soo warinin dhimasho ama dhaawac kale marka laga soo tago jirdilka shaqaalaha iyo qaar ka mid ah bukaanada loo geystay saraakiil maxalli ah ayaa warbaahinta Israa'iil waxa ay u sheegeen in isbitaalka laga baadigoobayay dagaalyahanka ka tirsan ururka Hamas ama Kataab al-Qassam kuwaasi oo ay Israa'iil ay aaminsan tahay ayaa la yiri in lagu daweynayay gudaha isbitaalkaasi waa hagaag daawada sida ayaad u aragtaa isbitaal goob caafimaad oo dadkii Israa'iil ay ku duqeysay magaalada Gaza ee dhulka Falastiin haddana in isbitaaladii ay uga daba tagto halkaasina ay ku dhibaateyso aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada ama commentiga adigoo arrimahaasi ka soo aragti dhiiban doona warbixin kale ayaa goorno ino soo socda madaxi Muusaad ee Israa'iil waxa uu ku sugan yahay magaalada Qaahira maxay tahay sababaha uu ugu laalaabanayo magaaladaasi barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobo kalena waad daawan doontaan balse waxa ka soo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa mana idilkiisoo dhawaada kulligiin dawaad u sareysa saaxiibada oo balhooya sadiiyo murqo hadduu socod ku dhibaayo dawada safa saaxiib nagaho hasiyaada orodku asaxnaato kubadda dawada safa saaxiib nagaho sugana dawadan saxana waa tarkeed safa medicine wax la siistaan jirin dawada safa waa dawo dabiici ah una rool murqo xanuunka kala goosyada dhabar xanuunka iyo wixii lamida waa dawo kareem ah lana marsado jirka ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Mareykanka Yurub iyo Afrika iyadoo dawada safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho dawada safa waxaa soo saara safa beauty company waxa faa'iidana waxaad kala xiriirtaa iyo waa nadaa shaashada kaaga waxaa dawad yar qadarkaas yiri xayisin hadii halkaas aynu ku dhaafno saacadihii la soo dhaafay waxa la soo wariyay in 5 askari oo ciidamada Israa'iil oo sarkaal darajadiisu ay sareyso uu ku jiro in lagu dilay koonfurta waddankaas Lebanon 24 saac ee la soo dhaafay dagaal xoogan oo ka dhacay koonfurta waddankaas Lebanon waxa lagu soo waramayaa in 5 askari oo ciidamada Israa'iil in dagaalkaasi lagu dilay kuwa kalena dhaawac oo 25 gaaraya ay qaateen ciidamada Israa'iil jab xoogan ayaa kaga socda Israa'iil deegaanada dhinaca koonfurta waddankaasi Lebanon waxa la burburin lagu hayaa taangiyadooda dagaalka oo iyagu u soo dhaqaaqila
in ay koonfurta ay si fudud ah ay uga gudbaan hadii aynu fiirino dagaalada u dhaxaysa kooxaha falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil maanta waxa uu galay maalintii 385aad waxa la tilmaamayaa in duqeymiyo ugu dambeeyay 88 qof oo ku shahiiday oo falastiiniyiina kadib markii guri ku yaala Gaza la duqeyay wasaaradda difaaca Israa'iil waxa ay shaaci ka qaaday in 890 askartoodii iyo saraakiilii askar ciidamo isugu jiraba tan iyo 7 Oktoobar 2023ba in askartaasi ay kaga geeriyooteen dhinaca jidda Gaza dhinacan iyo Lebanon hadii aynu fiirino ciidamada Israa'iil wali waxa ku sii soconaya jabka xoogan ee kasoo gaaraya dagaalada ay kula jiraan kooxda Hezbollah ee ka dagaalanta koonfurta waddankaas Lebanon dhinacan iyo Qaahira hadii aynu fiirino madaxa Muusaad ayaa wali waxa ku sugan yahay magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar waxaa la leeyahay waxa jirada dadaalada oo lagu doonayo in dib loogu soo nooleeyo wada hadalada la doonayo in Hamas lagu qanciyo in ay soo wareejiso laysayaasha gacanta ugu jira taasi waxaa lagu bedeli doonaa hayaal yiri in ay xabad joojin Israa'iil ay qaadato oo looga dhawaaqo dhinaca jidda Gaza wili waxaa adag ayaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in laga dhaadhiciyo xabad joojinta magaaladaasi balse waxa uu ku adkeysanayaa in uu wiiqi doono awoodda kooxda Hamas isaga oo ku qarinaya dhibaatada iyo khasaaraha ciidamadiisi ku gaaraya deegaanada jiida hore ee dagaalka ee magaalada Gaza. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken waxa uu shaaca ka qaaday in lagu qancin la'yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in ciidamadiisu dagaalka ay ka joojiyaan magaalada Gaza iyo sidoo kale deegaanada waddankaasi Lebanon gaar ahaan koonfurta. Tani haddii ay sii socoto waxa uu yiri muddo qarniyo waxaanan bariga dhexe ka dhicin ayaa dhici doona haddii ra'iisul wasaaraha uu ku sii adkeeso waalida madaxa uu ka qabo ee ku saabsan in uu sii wado dagaalka joogtada ee dadka shacabka uu ku gumaadayo. Dabada wadayaal sidee ayaad u aragtaa walaaca Mareykanka ee ku saabsan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu iska indhatirayo baaqyada soo yeeraya ee dagaalka in uu joojiyay tahay Israa'iil samaxay tahay awoodda ka dambeysa ay isku halaynayso haddiiba ay jab xoogan ciidamadeedu maalin weliba ay ku soconayaan. Aragtidaada qaybta hoose faallada ayaa nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi doonayaa daawad yar inaan ku soo gabagabeeyo warbixina wixii xilligan inaga soo gaaray caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhexe. Tani kulanti dambe waa saaxiibkiina idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.